magaalada wada degan waranka ilaahay kaga waramaya ayaa qaybta dadkii ku noolaana daayeer laga dhigayo khanaasiir qaybta dadkii ku noolaana yihiin bani aadan caadi iska yihiin kuma sheegin qur-aanka ilaahay miya falammaa nasuu maa dukiruu bihi maxaa ku xiga anjayna aladiina yanhawna can isuu asxaabu sabt dembigay sameeyeen dembigay kalluumaysiga dhaafa baa lagu yihi maalinta sabtada oo cibaadaysta maalintii sabtidee laga yidhi cibaadaysta oo badda ha tegina lagu yidhi ayaa ilaahay waa ibtilayaa dadka laana adduunku waa daar alikhtibaar weeyaan waxaana dunyada ka dhacaya waa imtixaan dadka diintoodaa la eegayaa iimaankoogaa la eegayaa halkay islaamnimadu ka taagan tahay baa la eegayaa xaggee u yaacaan la xaggee baa la eegayaa xaquu muuminku wardayaa baa la eegayaa jamaaca kusabtina waa la imtixaamay toddobada maalmood lix maalmood kalluunkii badda waa laga kaxay amarku ku socda waar amarku ku socda amar ilaahay maalintii sabtida laga xarameyna ilaahay wuxuu yihi soo bax ha ku arkaan be wamaa yaclamu junuuda rabbika ila u kalluunka soo baa baxaa saas weeg war maalintii sabtidii kalluunki waa kanu bannaan ku yaalla maxaa samayna qola waxay tihi annagu ka joogi kari mayne waa inaan la soo baxnaa xeelad baa samaynaynaa ilaahay maa la xeeladay garab ilaahay uu daawanayaa bini aadanka uu u dul qaadanayaa laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo ilaahay adoonka ilaahay dadka maanta adduunyada jooga waxay ku hadlayaan muunan maqlayn bay kula tahay waxay sheeganayaan waxay isku nisbaynayaan awooday sheeganayaan muulaay maqlay muuna arkay warkay uu maqlayaa laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo qola ilaahay waan xeeladaynaynaa bay yidhaahdeen oo kalluunkii badda hadi shabakii bay ku daysteen sabtida ha noo galo axaddana waa la soo baxaynaa qolana waxay yidhaahdeen annagu maalintaa baddana tegi mayno dadkaana munkarka ka reebi mayno macaabiddaa fadhiyaynaa waa iska cibaadaysanaynaa karaaistaa fadhiyaynaa waan cibaadaysanaynaa qola waxay yidhaahdeen may ilaahay baa la caasinayaa carada ilaahay baa imanaysaa haddii caradu timaadana wayna wada saamayn marka iyagu dacwad bay bilaabeen damacaddii saddexaad dacwad ba u kaceen dadkay wanaagga fareen xubihii bay ka reebeen waxay yidhahdeen warsad ilaahay ma ogolo cara iman doonta carada hadday timaado way nagu wada dhiciye ilaahayna u soo noqda war toobadkeena war waxani waa imtixaan war wax risiqa ilaahay baa bixiya war kalluunka badda ilaahay baa geliyey maanta ilaahay baa keenay lixda maalmooda ilaahay baa ka dheeraynaya waa layna eegayaa ha sabirno han adkaysanno masaajiidana han camirno ilaahay han barinno xaaladda ilaahay baa bedeli doona xaaladdan waa ka bixi doonaa way ku dhawaaqeen way ka dhiga furaysteen may ma maqlayna bay yidhahdeen qoladii cibaadada u hadhay kuwii dadka xumaha ka reebayay bay weliba ayakuna ay sii xaqireen oy ku yidhaahdeen qaaluu lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaba shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun xaad u dhex socotaan maxaa wax lagu sheegsheegaysaa kuwan halaagoog iyagaaga cadowga ku doonteen diinta way yaqaanaan waxaan inay macsiya tahay way garanayaan maynay diin garanayn baad moodaysaa maxaa u sheegaysaa markaasay idhahdeen annagu khayrka ummadda waxaan ula dhex soconnaa munkarkana uga reebaynaa waa laba shay weeyaan dadkani waa muslimiin asalkoogii inay waatoobaan baa laga yaabaa inay ilaahay u soo noqdaan baa laga yaabaa annagana qiyaamaha cudurdaar bay noo noqona waxaan odhanaynaa ilaahayow annagu ummadda dacwaddii waan gaadhsiin oo khayrka waan u sheegnay isberi yeeleen deedna faysaladii baa dhacday faysaladii markay dhacday ilaahay muxuu yidhi falammaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu ilaahay baa qur-aankay noogu sheegay
markay amarkii Ilaahay ay diideen nasiixadii wanadii ay dhagaha ka furaysteen kuwii dadka xumaha ka reebayay ayaa ka badbaadinay ba Ilaahay dadkii dadka wanaaga ugu yeedhayay xumahana uga digayay kuwaasaa la yidhi iyaga horta la badbaadiyey baabu najaat albaabkii nabadgelyada loo furay doontii nabadgelyaday fuuleen Ilaahay wuxuu leeyahay iyaga waan badbaadinay kuwii kale miyaa cadaab daran baa ku qaban nabi Ilaahay cadaabka nucuuha wixii dembiga gaysay ayagoo guryahoodii ku jira waaguna u baryin Ilaahay waxa uu ka dhiga daayar iyo khanaasir subaxdii magaalada marka loo soo baxay yeelay war dadkii ficilka xun sameyn jiray hamay maanta soo baxeen waatana qalladoodii xidxidhan cidna ma soo bixin baddiina ma joogaan wardaa qallada waa laga dhaxalayaae markaasi aqalladii baa loo soo dhawaaday dhegtay u dhigan aqalladii waxaabaga maqleen sawdkii daayeerka laa ilaaha ila allah falamaa catow cama nuhu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiyiin waxba cabdiyadoo dhan gaaraya waxba kama jiraan faysaladu meel bay ku socotaa kuwana ilaahay daayeer buu ka dhigay kuwii kalena waa bini aadan sidoodii iimaan iyo camal bay ku nabadgaleen islaamnimadii bay ku nabadgaleen dacwadii bay ku nabadgaleen xarigii ilaahay ee qabsadeen bay ku nabadgaleen munkarka ummadda ay ka reebeen ayaa ilaahay ku nabadgeliyey kuwii kalena waa laga qabtay calanka daayeer iyo khanaasir maalmeer kadibna cadaab bay mido waa la qolob doona gebigoogiiba waa magaalo keliya ayaa ummadna lagu halaagay ummadna lagu badbaadiyey marka dacwaddu waa maxay diintoo laga shaqeeyo waa doontii nabadgelyada doonta nabadgelyada inuu fuulayaa u diyaara adiguna fuul ummaddana fuushii adiguna fuul ilaahay dartii u bax oo maanta zamankan waa zamankii dacwadda la galay wallaahi waa zamankii dacwadda hadalkaas hadda miiga la dhex marno oon magaalooyinka la dhex marno oon magaalooyinka caasimadaha intoo jamacadadeenu lugaynahay dhex mara oo dadka hadalkan lagu yidhaahdo qalbigooga qabuubi yaarayta maanta hadallada inagu halkan aan ku haysano haddii gaalada yurub iyo maraykan ku nool hadallada lagu odhan lahaa way qaboobi lahayn qalbigooga maanta.